الله الرحمن الرحيم كنا وعنا وناكسن صاحبي الميلو الباجوكتان كسو دوادا واركها بين مية التلفشن كسال كيبال تاريخه وتضبية تبكى سبتمبر هابين سبتي أحد يسوق ليسو واركنا وحا للديارة نيقو شعيد بان محمدا وضبضا نيدين هاي نوعي كلي مدعويناها جمهورية فدرال كصوماليا حاسن شيخ محمود وكلا لقا تحوغيها ريمها الدبادية مريكنكا سيماها مدحويناها جمهورية فدرال كصوماليا هنا قدوميها قولها الشعب كبارلمة كفدرالي كصوماليا وكاها اللي أباراه باسنة كجرة قيبة كميدة قبلة الدلكة وعاسدوك لورك إنها بيني معاو وهاد كل مغلدون تانين قدونك قبل كبنادر يوسف حسين جمعالي أو أمر كسو سارة دولك قار كلولي يهي إساقو أمر إن لجو جير دمان مشاريع دولك لحريري عاسمة مغديشو وضبطة آسيا وضبك لو يكمي ديهين الشركة سعودية بوساسو لغوه شيسي يلا ببي لودو ولا لا ayaadku maqli doontaan in daawadayaal intaan ku guda jirno hase ahaatee bulshay bushaaro idinkuna bil khair dhaha gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen afartii sadaa dheer dhuxu uu shumaayay qabada waxa halisa hadii dibadda dheer iyo dhulka laba lagayn jiray wuxuu dhaqaalaha hayso hantina lagu dhameyn jiray taasi way dhammaato rabbi baana dhaafsho daftarkii lafaha oo qaliimada dhammeeyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge dhayo boogahaaga oo dhan kale tahaw kicin dhaqso booqo oo gaar National Hospital. Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yaal? Miisaankaaga oo hoos u dhaca? Mise jeceshahay inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maaddooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Ethiopia ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Geno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqo xumadu hayso yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaado waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop waa isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad yarada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balayn. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Farma, sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baptika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastirikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Ethiopia. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraad kala soo xiriir telefoonada shaashadda ku qoran intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waddanka maraykanka isagoo ku sugan la kulmay xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi maraykanka sida wariyaheena sawsar ay qodobkan inoo ku faahfaahinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ee magaalada washington xogeeyaha arrimaha dibadda dalkaasi mudane antonio bilkin madaxweynaha iyo xogeeyaha arrimaha dibadda maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerida muhiimka ah ee dowladda maraykanku ay siiso soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka mudane xasan sheekh ayaa kala hadlay xogeeyaha arrimaha dibadda dowladda maraykanka mudane antonio in lagu garab istaago dowladda soomaaliyeed qorshaha horumarineed tallaabooyinka horusocodka ah ee ay qaadayso kuwaasoo salka ku haya diris wanaagga iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale iyo mid amni sidoo kale madaxweynaha ayaa dul istaagay muhiimadda ka hortagga xaalufka deegaan iyo dadaalka dowladda soomaaliya ay uga hortagayso macaluusha iyo howlaha naf hurnimada leh ee shacabka soomaaliyeed dhankiisa mudane antonio ayaa adkeeyay si anbaqaadista taageerida dowladda maraykanka ay siiso soomaaliya gaar ahaan gurmadka abaaraha dowladdiska horumarinta adeegyada bulsho iyo kaabayaasha dhaqaale suusir cabdiraxmaan axmed wararka warbaahinta sahalkeeb weli wararka federaaliga ku jirnaayay gudkusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira
isagoo baaqyo kala duwan u diray shacabka Soomaaliyeed beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka ka shaqeeya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga jiraa maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka dalka ka jira oo abaarta maartay daba dheeratay koob ka tahay in arintaas aan ka hadlo iyo ujeedadeeda maanta tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasto gacan ka geysatay sida dawladda badan oo deeqadna soo gaarsiiyay iyo hay'ado. Waan u mahadcelinayaa dawladda Soomaaliyeed oo amaartay aydana dadaal fiican dalka ka wado, dadaal xooggan ka wado. Aydana waan u mahadcelinayaa saas oo kale dadweynaha iyo jaalidaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay gacan ka geystay. Waan u mahadcelinayaa iyada oo intaas dadaal la sameeyay, haddana waxaa noo muuqata in shacabka Soomaaliyeed ila baahdiis la daboolin aan arintu adag tahay. Arintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayay, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhalinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto shacabkii cadaadi saareen oo tacabkood iyo ganacsigood iyo hoola dhaqashadooda dhan cadaadi la saaray, taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aad u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa loogu gudbi karaa in si muwaafaqa ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaar iyadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacabiga Soomaaliyeed amni ay ku noolaadaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, iyadana waa looga baahan yahay. Inkastoo runtii dadaalkaas la bilaabay welina fari kama qodna, waan ognahay. Marka ujeedadayda maanta ugu weyn inaan baaq labaad mar saddexaad waa laga hadlay, laakiin maanta waxaan rabaa in xilligii roobkiin uu soo dhow yahay laga yaabo hataa jidid hadda la mari karo in la mari waayo. Magaalooyinka qaarkoodana horeyaaba maaragtay jididkooda loo xirtay, diyaarad in lagu taga maahin, yacni jididkooda waa xirnaayeen. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa roobabku markay yimaadaan inay jidid badan xirmaan. In gargaarka maaragtay la kordhiyo, dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gargaarahay sida dowladaha iyo hay'adaha samafalka gargaarahayay, waxaan rabaa inaan ogeysiyo, aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan, sii labanlaabaan. Waxa laala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiyo in baahida shacabka Soomaaliyeed haysato 200% hataa ka qabsoomin oo gaajo adag ay jirto. Laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin, Ilaahay abaarta waa naga bixin karaa, Roma waa noo soo dejin karaa, taas nicmada Ilaahay asigaan ka sugeyna. Laakiin haddii maaragtay xilliga weli haddii roobka bilaabado, intaan maaragtay roobka manaafacaadkiis la gaarin, marka ugu daran waa in gargaarka loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa arrinta sidaad ku socoto, hadday ku socoto waxay isu bedeli doontaa gobollada qaarkood, ayaga weli gobollada hataa kala daran yihiin, in macluul isu bedesho. Haddii arrinta macluul isu bedesho, dadka inay gaajo dhintaan ay bilaabaan waqtigaas, yacni wixii la keeno hataa si dadku u badbaadiyaan, waxay noqonaysaa dad badan inay gaajo daraadeed ay u dhintaan. Ilaahay aan ka magangalnay in Ilaahay abaarta naga bixiyo, dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bisha hadda lagu jiro September iyo October in gargaarka la kordhiyo, si maaragtay xilli roobaadka ka hor meelihii la gaari karo gargaarka la gaarsiiyo. Waxaan kale rabaa inaan u sheego xukuumaddani ku mashquulsan iyo guddiyada qaabilsan iyo hay'adahaba gobollada naftarkooda, abaarta guud ahaan dalka way jirtaa, haddana gobollada waa kala daran yihiin. Afka waa la sheegaa, markii la sheegahayo meel heblaaya ugu daran, meel heblaaya ugu daran la dhahayaa. Markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si gaban uga habsatay oo shalay la tilmaamayay, markii wax la keeno waxaad arkaysaa haddana maaragtay wax zaa'id ah oo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid. Magaalada Muqdishona, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu joojiyey amro cusubna dul dhigay dhulalka caasimadda Muqdisho oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka jireen isqaqabsi la xiriira dhanka lahaanshaha. Afhayeenka xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayaa warbaahinta u akhriyay amarka gudoomiyaha kasoo baxay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. War saxaafadeed maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2022, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale ayaa amarra ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Gudoomiyaha ayaa si kumeel gaara u hakiyay dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asigoona faray agaasimiyaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo
فسحا دسمها سيدو كلا قدوميها يكو عليي إن رولكا يقريها دانت قود هورا لو هكيي أي ولي سيدو دي اوغو جران هكاد أسيغون اوغو باقاي بلشادة سوماليات إن أيسان واح خرشا اسكيقلينين رول دان قودة عدي كو ديرتنا يدو قادة دونتو مسؤولية دا قدوميها اوغو باقاي دادك سوماليات قريها كل عاصمة دا مغدوشو إن أي اسكهوبيان عدة أي كرينيان قريهو دا إسلا مركانا أي مريان نظام كهوبينتا سي أيسان اوغو سو رومان كوحاها أرقاقحسادا عدي آن مرين نظام كاسي او لوغو قبط قريهو دا شخصيات أرقاقحسو أما لوغو فوليو فلال لدي كو أمنiga أي قادن دونان مسؤولية دا دولة دونا أي طلابة كاقادة دونتو ملكيلياش قريهاسي danka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa boogaadiyay howlgaladii ugu dambeeyay oo ay laamaha amaanka ka fuliyeen caasimada Muqdisho taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagar qabayaal ah iyo hubkooda laguna fashiliyay dhagartii ay u maleeyeen dadka ku nool gobolka Banaadir duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimada in ay sii xoojiyaan la shaqeynta hay'adaha amaanka si wada jir ah loogu hortago dagaraha cadawga ee lagu baneysanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed magaalada Boosaasana shir lagu heshiisinayo laba beelood oo walaal ah ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bari looga arimiyo sida wariyaha Cawil Yusuf Ciise oo qodobkan inoo ku faahfaahinaya xarunta looga arimiyo gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xiritaanka shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee Bahwadaag Reer Saalax iyo Beesha Reer Carab oo muddooyinkii u dambeeyay ay colaadi dhaxtaalay hadaba shirkan ayay goob joog ahaayeen qaar ka mid ah isimada gobolka mas'uuliyiinka tirsan dawladda Puntland wax garadka labada beelood culimowdiin iyo marti sharaf kale ugu horeyn gudiga dhaxdhaxaadinta beelaha ayaa sheegay in beeluhu ay u soo diyaar garoobeen in ay isla gaaraan xal waara halka nabadoonada labada beeloodna ay soo dhaweeyeen guusha laga gaaray xalinta dirirtaasi dabada dheeratay waxaan u mahadcelinaynaa labada beelood wax garadkooda iyo uqaashooda oo ay ka go'onayd una soo diyaar garoobay arrinkaas in maanta ay xal waara ka gaaraan oo fududeynayay wax kasta oo arrinkani uu ku najaxayo waxba gudidu ma qaban karto haddii aanay beelaha ka go'onayn arrin salaaliyad waxa labada beelood beesha reer carab iyo beesha bahawadaag reer saalax intaba ka go'onaa in ay ma garanaysay arrinka xal waara laga gaaro kuwa hore biliyo bay nala socon jireen biliyo bariyo laakiin tan ilaahay daakiis ilaahay baa soo fudeeyay subxaanahu wa tacaala inaga xaggeena maaha xikmada xagga rabbi weey waxaan leenahay wax aad u mudan oo u mahadsan raggii ka keenay sanaag oo dhibaatadaas markay dhacday soo daadihiyay oo keenay Boosaaso oo haddana isugu yeeray ummada maaragtaa dhexgelaysa iyo isimada iyo dhammaan iyo dawladda waxa loo mahmaay reerka waxa la reerka hawd waa dhir badan yahay hawd waxay ninka hore iyo kan dhexe iyo kan dambe haddaan qeylinayn uu kala halaabaa amnigu sidaas weey waxaan kala rumaynaa cadeyno wixii halkaa ka soo baxay oo go'aan ahaa inaanu qaadanay sida uu yahay inaanu qaadanno waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan go'aamadii halkaa ka soo baxay oo runtii hawsheeda iyo inay hawshu sida u dhacdo Ilaahay ka sukow sababteeda ay lahaayeen gudida dhexdhexaadinta ah ee annaga naga dhashay ee isimada iyo uqaasha leh sida ay u soo saareen baan u qaadanaynaa dhankooda isimada culimada iyo marti sharafta kale oo hadalka isaga dambeeyay ayaa bogaadiyay tallaabada wanaagsan ee ay labada beelood ku dhiiradeen xajo stiilid ma toddobaatan sano in maanta la soo afjaro oo lagu soo afjaro 13 beri waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo Ilaahay baa suurta geliyay inagu awoodeen iyo xeeladeena maaha alxamdulillaah rabbil caalamiin inagana ictikaaf inoo tahay intaa fadhino oo waxa nagu socda ajar iyo khayr intaa kadib mahadnaqii iyo soo dhaweynta gudiga waa wadeynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo gudiga hawshan halkaa keenay ama isimadii reer tol
iyo bah oo keenay boosaas ha noqdo ama gudigii dhaxdhaxaadinta ay culimada ha noqdeen iyo labada jifiyood oo beelaha hal jifi isku ah aad iyo aad bay muhaasan yihiin jasaakumullahu khayr waxaan leenahay horta maanta wanaag baad samayseen waxaad keenteen dadkii baad isu keenteen masaalix iyo wanaag baad ka samayseen ragina ogaada arinta ku jirana khayr baad horseedeen oo wanaajiseen waxaan leenahay maanta wax ka dambeeya ibtilada inta leeg waxa kani waa adduunyo wax qiimo ah oo ay leedahay ma laha waxaan aad ugu mahadnaqaynaa nabadoonnada run ahaantii door muhiim ah arintan ka qaaday waxaan leenahay jasaakallahu khayr ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ilaahay idinka siiyo iyadoo oo ugu dambeyna gabagabada shirka ay hadalka soo xireen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta Puntland wasiir kulan gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari arinta tan markay saa u dhacday hadda go'aankii ugu dambeeyay ayaa runtii halka laga akhriyay kaalinta marka hartay wax weeye waad ogtihiin gudiga halkan gudiyada beelaha ka socda oo halkan xilka ka qaaday oo ugu horeeya nabadoonnada iyo guurtida oo hadda loo dhiibay saddexda buug oo waxa ku qoran yahay oo gudgududan waxa ku qoran fulintii baa ku qoran wixii la rabay la xukunkii baa ku qoran sideedana saa ula socotaan odaga nabadoonka ah ama guurtida ama gudigu waa tiro yar weeye dadka wax laga rabaa waa haweeye beelihii beelweyntii oo ay xilka u hayeen ayay u qaadayaan arrinta wada xaajoodkeeda iyo ka hadalkeeda wixii ku soo dhamaatay 13 cish xilkasnimo iyo u heelanaan iyo samajiclaan bay xilliga ugu dhamaatay xilli arrin laba iyo lixdan sano ka soo bilaabatay ay dhammaan karto maaha ilaahna waa ku mahadinaynaa intii ka qayb gashay iyo intii ka shaqaysana waa ku mahadinaynaa halkaa taa haddaan joojiyo waxa weeye arrintii maanta meesha ay joogto marka laga dhaqaaqo waxa weeyaan labada beelood guurtida labada beelood way isku hal guddi waa hal guddi maanta wixii ka bilowda waxayna hal guddi u yihiin arrintaas dhammaystirkeeda iyo gacan marinteeda iyo saxaartirkeeda iyo inay meeshay mudan tahay gaarsiiyaan laba guddi ma tihiin hal guddi baa tihiin waxa arsan ma jiro ninkii dhageystay go'aamadii culimadu soo jeedisay guddigu la soo dhameystiray waxba lagu dari kari maayo marka waxaan soo jeedinayaa in labada beelood ay qaadato oo u qaataan si kalsooni leh ka dowlad ahaan maadaama amniga anigu aan joogo maanta waxaan rabaa in si aad iyo aad u cadeeyo dowladdu waxay kor istaagi doontaa amaamirtii iyo heshiiskii ay bixisay ay keeneen oo ah xuquuqda qaabka loo bixinayo iyo qaabka haddii wax dhacaanin loo maamuli doono waan dul istaagaynaa ciddi dhaaftana waa la xisaabtami doonaa insha allah bilmillaahi kariim in ka badan lixdan sannadood oo ay diriiri u dhexaysay beelahan walaalaha ah ayay maanta noqotay in ay ka heshiiyaan dhammaan xurguf xanaf iyo wixii xumaan dhexdooda oo la isla markaana ay si wada jir ah isula qaataan go'aamada iyo bayaanka ka soo baxay shirkani nabadaynta cawin yuusuf ciise wararka warbaahinta sahal tv magaalada boosaaso barnaamij lagu daafurayo barnaamijka nabadgelyada soomaaliya ayaa ka furmay ama ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee koonfur galbeed soomaaliya sida wariyaha magaalada baydhabo uu qodobkan inuu ku soo diray barnaamij lagu daahfurayo mashruuca nabadgelinta soomaaliya gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta gelinkii hore lagu qabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka soo qayb galay intuu socday barnaamijka gudoomiyaha maamulka gobolka Bay gudoomiyaha arrimaha qaxootiga koonfur galbeed gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada baydhabo odayaal dhaqameed culimaawadiin aqoonyahano hooyooyin dhalinyaro iyo marti sharaf kale barnaamijkan oo looga hadlaya arrimo badan oo ku saabsan nabadaynta dalka gaar ahaan koonfur galbeed ugu horeen waxaa qaabkii iyo sida ay kaga faa'iideysteen ka hadlay xubno ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijkan koonfur galbeed oo beenin nabadaan naasna nuugula isiin halku dhag isuga isiin boogdiin si nabad oroodanka taana isiin boogtiin horta ma isiin shaaga faday walaalyaalo dhinaca diinta hobl ku fiiriye
adduunyo oo maydan rogeeyay oo gabaabsi ah yaa la rogeeyay dhinaca diinta markii lagu feeriyay waxyaabaha oo diinta muslimka sheegaysa isan ogtiin taariikhda mise historiga oo bini aadanka markii la feeriyo wala ku hadalay iyo anay qaabka lan ku hadalay wali diinta muslimka ku hadalaya xaq an ah waxaa u mahadcelinayaa hay-adda oo maanta nagu casuuntay daahfurka ururada bulshada nabadgelinta soomaaliya runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddaan ka socdo ururada bulshada ka haween ahaan badanaan haweenka waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada mashruuca nabadda soomaaliyeed inuu inuu qayb gal runtii iyadana farxad geliyaas waana maylen raay hadhowaayana waxyaabahan ku muhiimsan ama nolol la tiirine wala ka tilmaami karo inay markan ku horeyta nabadeeta waa barnaamij ku cusub mee deegaanka barnaamij waliba ahaa 20-kii sana la dhaafay marba wiji nooco soo heeyay kooyay waana la ka hirgeliyo barnaamijkaas oo bulshada deegaanadoon ku noolna in badan maalinay barnaamijyadoon ha ku shaqeeyaan in badan aadeen xaafado iyo maalinay bulshada rayidkaba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada baydhabo cabdullaahi ibraahim nuur fartaag iyo gudoomiyaha arrimaha qaxootiga koonfur galbeed cabduqaadir cali maxamed kobra ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan barnaamijka nabadeynta dalka hooyooyinkii iyo dhallinyaradaba inay maylerayis barnaamijkan ku faa'iidaystaan weliba guul ah ahaa maadaama mashruucugan lama migaala maslama maamul goboleed ku bilaawday oo unuu nasiiban weldhanay maamul goboleedkii lamaad khaasatan degmadu baydhabo eta may fadaan ahayn in unaysa faylalin ku faa'iidaysada wal kasta oo la bilaaboon weli ka bilaabadaa inaa tijaabo tijaabada haddii guulaysatana weli guduba doonta deegaanada kale nabadeynta ilaa lamaada shaleed iyo maka kooba caqabada oo hadda soomaaliya teegan oo weyn weli kumid ah haddii aan nagada hoosaan lan walbaba haysata baydhabo iyo xamar wali leeran jiray baydhabo ku safray daafeeda ku qadee horna aan gudubee laakiin hadda wali nagatay lankii bay dhulkan maraw in isku kumara bakhti nasiib gudoomiyaha gobolka bay cabdifataax ibraahim biyaano oo dahfuray barnaamijkan ayaa shaaca ka qaaday in wax walba ay ku xiran yihiin nabadda iyo cadaaladda ma dhaheeno hadda degmo hebel uu ka dhaqangala ay degmo hebel laakiin guud ahaan mashruucii waa noo daahfuran yahay maanta sidaad u jeedaan aada u fadhidaan hay-adda noo taabagelinaysana aaday u mahadsan tahay waxa aadka u wanaagsan ay noo keeneen maxaa yeele nabadgelyo marka laga hadlaayo nabadgelyo waxa aan la'nahay aan maanta aan raadinayn nabadgelyo waaye meel hadda ka hor ay ka bilaabatay mashruucaana ma jiro nabadgelyo la leeyahay marka nabadgelyadii in laga hadlo waa wax fiican oo bilow fiican waaye marka inaan gaarno marka meesha ugu dambeysa nabadgelyada ahayd inaan gaarno insha allah aan rajaynaynaa barnaamijka nabadeynta dalka ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii bulshada soomaaliyeed ay u heli lahayd nabad iyo cadaalad ay ku noolaadaan waxa ayna kulamada noocan oo kale ay ka dhici doonaan inta badan magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka khaalid cabdi ibraahim telefishinka caalamiga saal cable tv magaalada baydhabo daawada yaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaraadka caalamka ee kuwa soomaalida baan kaga hadlay inta warkan warramin ku kulmi doonana waa anigoo shucaydan maxamed ee bahda saal cable tv isku dumano idin leh sidaasiyo nabadgelyo